السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وراكسن ميلو البواد جوكتان كسود واد الدنيا تونيفو واد كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي يصومالي دين تبا وحانان هل كان يدين كسو قد بين دونا برنامج لحريرة حالة قود ودن كإثوبيا إيادة قالضا ودن كاسي كسعودا سيقارة برامج كان وحان ويقين أرمها لحريرة وررد إسباهين إيا قدها ديقان نظر إباتوين كابوري deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen isku day koox doonaysay in ay dhibaato u horseedo deegaanka Soomaalida kuwaas oo la sheegay in ay xiriir la lahaayeen kooxda TPLF deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen koox ku hawlana in ay deegaanka khalkhal galiya kuwaas oo xiriir la laha kooxda TPLF sida ay hadalka u dhigeen weeye maamulka deegaanka iyo masuuliyiinta lamaha amaanka oo arintan ka hadlay arintani waa mid muujinaysa culays وين أوسو فوت ساري لنعيه ذاك لدوان اي ودن كيثوبيا غارهان ديغان كصومالي ده هدي اي تاني رنو قطو وإن عدمد ديغان كصومالي ده اي في جنان ديراد اموجيان سيلوغو هرتغوه اريمهان لحريرا اي دغال كان امبا دد كان اي شيغان اي ديباتو ينك ودين وحاكلتو ديغان كصومالي ده مالمهان كجيرتي ارينت ديغان ده gobol ka city oo iyadana wali culays xoogani uu ka taagan yahay xisadada dagaal ayaa laga soo sheegay tan iyo maanta waxaana jiray sidii aan barnaamijkii ama barnaamij aan maanta idin soo gudbinay ku baahinay in ay jiraan dad dhibaatooyin kala duwan ka sameynaya ama ka geysanaya wadooyinka xireeriya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia inteeda kale oo qoomiyadda canfarta kuwaas oo doonaya inay shacabka Soomaalida dhibaateeyaan wararku waxay sheegayaan in kooxda canfartu ay jidgooyooyin u galeen ama u sameeyeen baabuur ku socotay caasimada waddanka Addis Ababa halkaana dad shacab ay ku waxyeeleeyeen dadkaasi waxaa la sheegayaa inay dad Soomaali ahaayeen kooxda canfartu waxay baadi goobaysaa dad laga qabtay iyo ciidamo laga qabtay dagaaladii dhacay sidii ay u soo baxsan lahaayeen saymidaas iyada u helaana waxay doonayaan inay dad Soomaali qabsadaan waa mid aan maanta ka digeynay ahayd in feejignaan dheeraad iyo taxaddar la muujiyo maadaama oo waddanka culays badan uu ka jiro dadka shacabka Soomaalida deegaanku inay aad u taxadaraan qoomiyadaha dariska la ahna inta laga taxadari karo laga taxadaro waliba canfarta oo hadda dagaaladaasi ay kala dhaxayaan dhibaatooyinkaasi kala duwana ay socdaan amaanka waa hay'adaha amaanka ee deegaanka canfarta waxa ay fududeynayaan balaleeyahay hawlaha la xiriira jidgooyinkan waxa kale oo la sheegay in dadkan ay ahaayeen waa kuwa maanta jidka loo galay dad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida kana safray deegaankaasi una socday arrimo kala duwan oo ay doonayeen inay ka soo toogeystaan magaalada caasimadda ah waddanka Ethiopia ee Addis Ababa arintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid muujinaysa dhibaatooyinka ay qoomiyadda canfarta lama gantahay amaba ay doonayso inay u geysato dadka Soomaalida taasi oo aan ahayn mid marnaba la dhayalsan karo lama amaanka ciidamada deegaanka ayaana la rabaa inay taxadar dheeraada ay ka muujiyaan arrimahan si looga hortago waxay tani ku soo aadeysaa xilli ay maalmihii la soo dhaafay masuuliyiin ka tirsan mucaaradka lagu xirxirayay magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida masuuliyiintan waxaa la sheegay in qaarkood ay magaalada Addis Ababa ku qabsan lahaayeen shir ay uga hadlayeen arrimaha xisbiyadooda maadaama doorashada dowlad deegaanka la filayo in ay bisha soo socota ay ka dhacdo deegaanka Soomaalida xubnahaasi waxaa ka mid ah sida ay wararku sheegayaan nin lagu magacaabo Cabdi Fataax Macalin sidoo kale to Cabdullaahi Yuusuf Weerar nin lagu magacaabo iyo waliba Cabdi Kuus iyo xubno kale ayaa la sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalidu wali kama aysan hadlin si toos ah masuuliyiintan la xirxiray laakiin kulli dadka qaar ayaa waxay leeyihiin arrimaha siyaasadda indheendheeya iyo waliba masuuliyiintan dadka ag dhow oo ay ka mid yihiin xisbiyadooda mucaaradku in loo xiray arrimo la xiriira siyaasadda iyo waliba sidoo kaleeto doorashada dhowaan soo socota madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay kulan shalay ka dhacay magaalada Jigjiga waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin haba yaraatee dadka aan nabadgelyada iyo xasiloonida ka shaqeynaynin dhibaatadana ku ah waxa uu sheegay maadaama Ethiopia culays kala duwani ka jiro doorashada deegaanka ay ku soo fooleedahay in loo baahan yahay arrimahaas iyaga in wax laga qabto xasiloonida deegaankana laga wada shaqeeyo
waxa uu madaxweynaha deegaanku sheegay inuu san isagu haba yaraatee wax wara ka haynin arrimaha la xiriira oon alaf iyo kala qaybintooda ee khudbad dheer ayuu halkaasi ka jeediyay oo dhammaan eedeymaha loo jeedinayo oo xitaa qaarkood ay yihiin madaxweynuhu deegaanka amxaarada ayuu la safan yahay haddii kuwii hore t b f lagu eedeyn jiray isna dhinaca amxaarada hadallo kulkulul ayuu halkaasi ka jeediyey oo uu sheegay in cid kasta oo la doonayo in la xalaashado waxyaabaha ay qabanayso sidii loo radin lahaa amaba waxba kama jiraan qofkaasi looga soo qaadi lahaa in wax laga sheegana loo xalaashado lagu shaabadeeyo meel kaleto waxa uu sheegay in qowmiyadaha kale ee waddanka ethoobiya ay ixtiraam ka mudan yihiin qowmiyadda soomaalida iyo dowlad deegaanka isaguna uu yahay madaxweynihii deegaanka inta uu xukunka joogana cidna uusan uga haybaysanayna wixii horumarka waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay qabteen intii uu deegaanka joogay waxa uuna sheegay inay dhaliilo dhici karaan maamul hadduu meel joogana ay tahay inay dhaliilahaasi ka yimaadaan laakiin wax ku talagalay haba yaraatee in uusan jirin dadka arrimaha siyaasadda dowlad deegaanka dhaliila ayaa waxay sheegayaan in isbeddelkii loo baahnaa waddadii ay ka leexiyeen maamulka hadda jira ee madaxweynaha deegaanka soomaalidu laakiin madaxweynaha deegaanka soomaalidu gebi ahaanba waa uu diiday midda meesha taalla ee dad badan oo ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda isku haya ay arkaan ama ay ka sheegaanna waxa ay tahay warbaahinta in isbeddel badani uu jiro markii loo eego dhinaca xorriyadda iyo sidoo kaleto qofku inuu wax walba sheegi karo xisbiyo mucaarad inay jiraan ururadii kala qaybsanaa iyo dagaalkii soomaalida dhexdeeda ahaa iyo waxyaabahaasi laakiin dadku waxay leeyihiin mas-uuliyiinta deegaanka iyo siyaasiyiintu yaynan isku mashquulin iyaguwe dhinaca siyaasadda iyo wax la qaybsiga ethoobiya haadaan waana midda uu madaxweynaha deegaanka soomaalidu maalintii shalayta ahayd ka hadlayay uu lahaa annagu waxaanu doonaynaa in ethoobiyada kaleeto wax lala qabsado oo innaga oo soomaali oo midaysan sida amxaara iyadoo amxaaraha mucaarad iyo muxaafid ay u aadayso tigray mucaarad iyo muxaafid u midaysan yahay haddii ayna xitaa daahirka ka midaysnayn ay gudaha uga midaysan yihiin shucuubta koonfureed oromo dhinac kasta ay u midaysan yihiin war dhinaca federaalka aynu u midowna innaguna oo aynu si wada jira wax u wada qabsanno hadal xumada intii la iska daayay waa hadalladii madaxweynaha deegaanka soomaalida xilli ay doorasho ku soo fooleedahay deegaanka soomaalida ayay haddana wararkan kala duwan oo qaarkood ay dhiilo leeyihiin marka la fiiriyo dadka la xirxirayo oo laga cabanayo weliba sidoo kaleeto ilaa iyo hadda ma jiro maxkamada lasoo taagay dadkaasi la sheegay in xabsiyada la geliyey oo warbaahintu ay og tahay amaba ay goobjoog ka ahay mas-uuliyiinta deegaanka soomaalidase waxaa saaran culays aada u badan oo la xiriira xaaladda guud ee waddanka ethoobiya iyo culayska hadda taagan sidii ay iyaguna qaybtooda uga noqon lahaayeen aynan waxyaabahaasi iman kara taxadar guud ay uga muujin lahaayeen waa sida ay dadka arrimaha siyaasadda indheeindheeya ay ku doodayaan dowladaha hadda jira ee dowlad deegaanka soomaalida iyo maamulka hadda jirana ugu yeerayaan culayska middan hadda ay caawa sheegeen ee dad baan fashilinay ee dhibaatooyini qallaasa waday ee dadka la xirxiray iyo cabashooyinka gudaha kasoo yeeraya arrinta garbaciisa iyo gobolka city ka taagan iyo arrintii ciidamadii xagga la geeyo lagu kala qaybsana waxyaabahaasi oo dhan waa waxay u baahan yihiin haddii ay doonayaan soomaalida kale inay wax la qaybsadaan in ay ka midoobaan oo hal fikir ay ka qaataan wixii lagu kala duwan yahay siyaasad ahaan waa sax laakiin danta guud in loo midoobo waa lagama maarmaan ayay leeyihiin dadka dhinacyada ishaya ka madax bannaan tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idin leh nabadgelyo.